بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنو ونكسن دمان باخيارتا هوادا نغالا سعوتا يكسو دوادا دا وضيال واربحين اي نوغاها اللي نوراركي ودن بيي قدا هام با عالم كا او اي وغوه ريان اتوبيا اي صوماليا دا وضيال واربحين تاني نغوسو ادان هدوال لأي نوغو دبادا تكون مغلي دونتان نوحا كامن نغون دونا Militariga dalka Itoobiya ayaa waray soo saareen waxa ay ku sheegeen in wajigii koowaad ee dagaalka ay guul ka gaareen isla markaasina hadda ay qaadayaan wajiga labaad ee dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya iyadoo maalinimadii shalayto hoggaanka ugu sareeya TPLF uu sheegay in wada hadal oo u socdo iyaga iyo dawladda Abiy Ahmed isla markaasina uu jiray isu soo dhawaansho dhinaca kale ee daawadayaal ninkan idin muuqanaya sawirkiisa waxa uu ka tirsan yahay ciidamada xag jirka ah ee ka soo jeeda qoomiyadda axmarada ee faano ninkani ayaa guul ka sheegtay dagaalla uu la galay TPLF waxyaabaha uu sheegayna waxaa ka mid a in 28 bambo lagu soo tuuray isaguna uu 6 bambo ku tuuray tikreega waxa uuna sheegay inuu qabtay saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada TPLF faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa haddu aan laydmo dhinaca kale warkeenna waxaad ku maqli doontaan haddu aan laydmo xisbi siyaasadeedka cusub ee Raja Somaliland ayaa ku gacansayday warkii ka soo yeedhay hoggaamiyaha xisbiga u ciday Somaliland Faisal Cali Waraabe Khadiija Maxamed Diiriye oo ah wasiir iyo xildhibaan ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay si farsamo oo waliba yaab leh kursiga loogu xidhay iyo gabadha la tartamaysa kursiga xildhibaannimada kula tartamaysa oo lagu magacaabo Barlin Bin oo iyaduna war ka soo saartay tallaabada loo qaaday iyaduna ay qaaday Khadiija Diiriye Madaxweynaha Israa'iil oo safarkiisii ugu horeeyay ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaamay safar taariikhi ah oo lama ilaawaan isagoo waliba intaasi ku daray in maalin kasta qofku uusan taariikh samayn karin maantana asaga ay u tahay taariikh aad u weyn dhinaca kale ururka Taliban ee la wareegay gacan ku haynta dalka Afghanistan ayaa iyaguna waxa ay u ogolaadeen dalkooda in ay soo gasho ay joogtana haweenay uur leh oo ka soo jeeda dalka New Zealand qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan wararkeena taariikhdu waa 30 bisha 2 2022 ku soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilowno haddii ugu horreyba daawadayaal aynu ku bilowno dalka Itoobiya oo sida aynu la socono ay ka soconayaan dagaalo aad u khalaad 16 bilood ee la soo dhaafay haddana dagaalada ugu sii daran ay ka socdaan deegaanka canfarta iyaga oo u dhexeeya tikreega iyo ciidamada deegaanka canfarta ayaa haddana militariga dalka Itoobiya oo war soo saaray waxay sheegeen in ay qaadi doonaan howlgallo cusub oo ku aadan dagaalada waqooyiga ee loo arkayay waayihii u dambeeyaba in uu isbeddel ka iman doono kadib markii hoggaamiyaha TPLF Debrasion Gabra Michael uu sheegay maalinnimadii shalayto in wada hadal fiican iyo waliba isu soo dhawaansho uu dhexeeyo iyaga iyo dawladda uu hoggaaminayo Abiy Ahmed taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya General Burhanu Juma ayaa waxa uu yidhi waxa aynu si guul ah ku soo dhamaynay wajigii koowaad ee dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya haddana waxa aynu diyaar garoobaynaa wajiga labaad dagaalkan oo ahaa mid aad loogu dhamaaday waqooyiga dalka Itoobiya deegaanada canfarta iyo axmarada iyo tikreegana ka soconaya waqti dheer ayaa ay ku qaran jabtay dawladda Itoobiya iyadoo hadda la aaminsan yahay Itoobiya inaysan lahayn ciidan military oo sidaasi u awood badan ama wax badan qaban kara waxa kaliya oo ciidanka Itoobiya ay ku guuleysteen amaba TPLF sababa ay uga difaaceen diyaarada ay ka heleen wadamada dibadda oo uu ka mid yahay Turkiga iyo waliba Shiinaha iyo wadamo kale balse awood ciidanka militariga Itoobiya TPLF ay uga difaacaan dalka Itoobiya iyo waliba magaalada Addisabo ay ku soo dhawaadeen waa ay waayeen waliba intaasi waxa uu sii dheer Itoobiya waxaa caawin hayay ciidamada dalka Eritrea hadda ayaa waxaa la filayay in dagaalada waji kale loo sameynayo hay'ada oo halkaas ay marayso ayaa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya uu ku dhawaaqay in wajiga labaad ee dagaalka hadda ay bilaabi doonaan kii horena ay ku guuleysteen iyada oo ay jirto in mar uun colaadda waqooyiga Itoobiya wada hadal lagu soo dhameeyo haddana waxaa isaa soo taraya hadallada iyo hanjabaadaha ka soo yeedhaya dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga lama yaqaano hadalka taliyaha ka soo yeedhay halka uu salka ku hayo in uu ka turjumayo dowladda uu hoggaaminayo Abiy Ahmed
iyo inuu asagu si iskiisa hadalkaasi iskaga yidhi taliya ugu sarreeya ciidamo waddan hadalkiisa dabcan waa la soo qaadanayaa oo weliba sheegay in dagaal ay qaadayaan horin ay u guulaysteen oo itoobiya oo dagaalla ay ka socdaan aynuna ognahay xaaladeedunay aad u xun tahay ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi iyadoo abiy axmed dhinaca kale u warbaahinta qaar u sheegay in wadahadal uu doonaya in lagu dhammeeyo colaadda waqooyiga inkasta oo deegaanada axmarada iyo canfartu aysan la qaadanin go'aanka dowladda abiy axmed la aaminsan yahay inay ka qaadatay colaadda iyo dagaalada ka soconaya waqooyiga dhinaca kale daawadayaal ninkan uu sawirkiisa idin muuqanayo waxa uu ka mid yahay tababarayaasha ciidamada axmarada ee faano waxa uu sheegay ninkani in 28 bambo lagu soo tuuray oo t b lf ay ku soo tuurtay isaguna uu 6 bambo ku tuuray sidaasna dhufayskii dhannaa ee lagu dirirayay uu ku jebiyey ninkani waxa kale oo uu sheegayaa in dhowr gaas oo t b lf ciidankeeda ka mid ah uu burburiyey islamarkaasina uu gacanta ku dhigay shaalaqa iyo weliba shaambal ciidamada kale hogaaminayay ee t b lf ciidanka axmarada ee faano ayaa ah kuwa aan ka tirsanayn qaabdhismeedka ciidamada dowladda etoobiya ilaa iyo haddana dowladdu waa ay ku guulaysan la'dahay in hubka laga dhigo amaba ciidamada faano ay noqdaan ciidamo sharci ah oo la aqoonsan yahay oo dowladda sistamkeeda gala waxaana ku gudban ciidamadan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda qoomiyadda axmarada kuwaasi oo u arka in noloshoodaba ay ku xidhan tahay ciidamadan ayna yihiin ciidamada keli a ee difaacaya deegaanka axmarada ee si rasmi ah ugu dhimanaya waana ciidamo xagjir ah oo tira iyo weliba tayaba leh oo axmaradu awooddeedii oo dhan ay isugu geysay si kastaba daawadayaal hadalka ka soo yeedhay taliyahan ayaa waxa uu ka mid yahay hadallo horay uga soo yeedhay buuraleyda axmarada oo ay ku sheegayeen marar kala duwan waxyaabo la yaab leh oo aan ka daadegaynin caqliga iyo maskaxda bini'aadmiga in nin keligii ah uu weerar qaado oo weliba lagu soo tuuro 28 bambo oo aysan waxba yeelin uuna asagu intuu dhowr bambo tuuray uu ciidamadii jebiyey qaarna uga qabtay waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu ka baranay buuraleyda axmarada ee ay soo gudbinayaan inta dagaaladu waqooyiga ay ka socdeen ayna doonayaan in sidaasi lagu aamino oo warkaasi lala rumaysto dhinaca kale intaasi haddii etoobiya aynu ku dhaafno mas-uuliyiinta ururka cusub ee rajo ee somalilan ayaa ku gacan sayray hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga u cidde cabdulaahi axmed maxamed daamir oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhowaan lagu dhawaaqay ee rajo jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee somalilan ayaa sheegay in dooda xisbiga mucaaradka ah ee somalilan ee ucid ay tahay mid jaban oo aan ku qotomin sharciga u degsan somalilan cabdulaahi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in go'aanka lagu furayo xisbiyada ay xukuntay maxkamadda dastuuriga ah iyada oo xisbiyada ay soo dhoweeyeen sida uu sheegay cabdulaahi daamir waxa uu carabka ku dhuftay cabdulaahi in guddiga uu magacaabay madaxweyne muuse biixi cabdi la horgeynayo baarlamaanka somalilan taasina ay qayb ka tahay hannaanka lagu sharciyeynayo cabdulaahi daamir ayaa waxa uu sheegay in ururada mucaaradku ay falcelin la gudboonayd maalintii maxkamaddu ay ku dhawaaqday go'aanka furista xisbiyada cusub ee somalilan ururada mucaaradka ee somalilan ayaa ku doodaya in haatani xoogga la saaro doorashada madaxtinimada iyo hannaankii loo qaban lahaa oo ay tahay doorashada kadib wixii kale ee la qabanayo in la qabto oo hadda aan la isku dhex qasin arrimaha waaweyn ee u yaalla dalka iyo arrimaha kale iyagana shaqooyinka dhibka yar ee siyaabo kala duwan loo qaban kara ka mid ah dhinaca kale khadiije maxamed diiriye oo ah wasiir iyo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa la sheegay inay si farsamo ah loogu xidhay kursi xildhibaannimo oo gabadh kale oo ay isku beel yihiin ay kula tartamaysay baarliin biin oo doonaysay in wasiir khadiije maxamed diiriye ay kula tartanto kursiga golaha shacabka ay ku leedahay beesha lagu magacaabo yaxar ee hoob eber 97 ayaa caawa shaacisay inay tartanka laga reebay oo khadiije diiriye kursigaasi loo xidhay baarliin oo caawa warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee hirshabeelle ay toos uga reebeen tartanka kadib markii ay hor dhigeen dhowr jidgooyo caqabadda ugu weyn oo ay sheegtay in guddigaasi ay hor dhigeen waxa ay tahay in lagu xujeeyey inay keensato ID card caddaynaya in ay tahay beesha ay kursigeeda u tartamayso ee yaxar waxa ay sheegtay in marka la weydiiyey ID card-ka
ay guddiga horgeysay odayaashii dhaqanka beesheeda, halka Khadiija Diiriye ay la timid odayaal kale oo isla beesha ah, halkaasna lagu caddeeyay in Berlin ay u dhalatay beesha Yaxar. Odayaasha ka socday garabka Khadiija iyo kuwa ka socday garabkeeda Berlin ayaa waxa ay sheegtay in ay ku jireen laba oday oo wada dhalatay, taasi oo guddiga u caddeysay in beesha iyadu ay u dhalatay. Hase yeeshee, waxa ay sheegtay in ugu dambeyntii guddoonka guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ay si cad ugu sheegeen in doorashada aysan ka qaybgeli doonin oo aysan u diiwaangeli doonin in ay u tartanto kursiga beesheeda. Si kastaba, gabadhan oo marar kala duwan la hadashay warbaahinta isla markaasina sheegtay in kursigaasi ay u tartamayso ayaa caawa waxa ay xaqiijisay in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ay ka reebeen, iyada oo weliba arrimo la yaab la ka shanqarsay oo ka mid tahay in la timaado ID card ama sharci caddaynaya beesha ay sheeganayso in ay ka soo jeedo. Khadiija Maxamed Diiriye oo ah shaqsiga kursiga loo xidhay ayaa waxa ay tahay xil dhibaan iyo wasiir waqti ka badan 20 sano, iyada oo waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee haysta Soomaalida ay ka mid tahay in cadaaladda la iska tuuro, isla markaasina shaqsi la bartay wax loogu xilanayo oo markaas ummadda danteedu hayaan la leeyahay oo la arkanaysan jirin inuu halkaasi soo fadhiyo. Intaasi oo dhan Khadiija Diiriye waxay ahayd wasiir iyo xil dhibaan dowlad walbana waa ay la soo shaqeysay, kursiga iyada ayaa intaas dhan ku fadhida. Markii la isku dayay in lala tartamana, iyada ayaa ka dambeysay in gabadhan loo diiday gebi ahaanba inay tartanka ka qayb gasho, waana arrimaha sida weyn Soomaalida dhibka ugu haya. Gabadha oo ka cabanaysa arrintaasi hadalladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan: inaan tagno dewar, markaan tagnay oo sida aad iyo aad u qurux badan oo lagu soo dhaweeyey, markaa kadib ayaa waxaa ii wacay guddiga doorashooyinka, waxay halkaas ila yeesheen meetingkaas oo ahaa like interview, qof maaragtay aan aqoon lahayn oo la aqoon oo la rabo in la barto, like adoo waddanka la tagay oo isku dhiibaya qaxooti oo kale, lagaaga baahan yahay aqoonsi meeshaa ka timid iyo waxaa tahay. Anigoo ah gabar Soomaaliyeed, xuquuqda ay Soomaali oo dhan leh ay leeyihiin aan leeyahay, ayaa waxaa la ila dhaqmay in aan ahay like stranger, qof waddanka lahayn, qabiilka ay u dhalatayna u baahan inay caddayso. Aniga ma ogi, mana ku tali jirin in loo baahan yahay ID card lagu aqoonsado qabiilkaaga. Qabiilka loo dhashay waa loo dhashay, waa dhiiggaaga, waa dhacankaaga. Iyadoo caddeyno badan aan hore u sameeyey, islaanta aan la tartamayana ay afkeeda ka sheegtay waxa aan isku nahay oo social media taala, ayaa haddana waxaa laygu sameeyey intimidation in laygu sameeyey guddiga doorashooyinka, ma dhihi karo kulligood badqaarkood. Waxaa meeshaas xaadir ku ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga guddoomiyaha iyo inta guddiga ka tirsan oo maaragtay u fadhiso Johar Hirshabeelle. Markii baaritaan kadib, su-aalo badan ka bacdi, waxay conclusionkoodu noqday, waxay markaas haddana dalbadeen inay la kulmaan odayaasha ila socda nabadoonnada. Nabadoonnadii iyo nabadoonnada kale oo la socdo gabadha kursiga hadda ku fadhisa. Labadii reer ayaa la isku keenay halkaas. Waxay ku talagaleen in ay sameeyaan macnaha wax sababta ka dambeysay in la arko waxay tahay, waxay ku andacoonayeen in aanan isku qabiil ahayn oo aan nahay qabiil kale oo doonaya kuraastooda inay boobaan. Odayaashii markii halkaas lagu wada kulmiyey ayaa waxaa ku jiray labada dhinac, ana oday igala socday iyo oday iyada la socday oo walaale isku hooyo isku aaba ah. Guddigii way yaabeen macnaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil oo safar ku jooga dalka Imaaraadka Carabta ayaa safarkiisa ku tilmaamay mid taariikhiya. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa ku sugan dalka isku taga Imaaraadka Carabta, waana safarkiisii ugu horreeyey ee halkaasi ay ku tagaan madax ka tirsan Israa'iil. Markii uu sii ambabaxayay, Mr. Herzog waxa uu sheegay in maalin waliba qofka uusan haysanin fursad uu ku samayn karo wax taariikhda gala. Kulanka uu la qaatay madaxda Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo xiisadda mandaqada ay mar kale cirka isku shareertay bishan laba jeer weerar ay ka fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Imaaraadka, taasi oo ay ka dambeysay kooxda Xuutiyiinta Yemen
ee ay taageerto Iran. Israa'iil ayaa waxa ay u ballan qaaday in ay kaalmeynayso sirdoonka dalka Israa'iil iyo waliba qaybo badan oo ka mid ah amniga dalkaas Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa safar shaqo waxa uu ku tagay Imaaraadka bishii hore si uu u sii xoojiyo xiriirka kadib markii labada dal ay xiriirkooda ka dhigeen mid caadi ah sanadkii 2020-kii. Dhinaca kale, ururka la wareegay gacan ku haynta dalka Afghanistan ayaa haweenay urur leh u ogolaaday in ay magangeliyo siiyaan oo dalkooda ay joogto. Haweenay wariye ah oo urur leh oo ka soo jeeda dalka New Zealand ayaa loo diiday in ay gasho dalkeeda sababo la xiriira xayiraadda cudurka safmarka COVID-19. Haweenayda oo lagu magacaabo Carlotte Billis ayaa waxa ay ogaatay in iyada iyo lamaanaheeda in dhowaan ay suurtagal tahay in ilmo uu u dhasho oo uur ay leedahay, dalka Qatarna lagama ogolo oo ay joogto haweenayda in dad aan xaasisu ahayn oo aan reerisu ahayn ay ilmo isku dhalaan waa sharci darro. Sidaasi darteed haweenayda waxay isku dayday dalkeedii New Zealand inay u duusho, kadib waxay ogaatay in dalkeeda aysan geli karin oo xannibaadda cudurka COVID-19 ay saaran tahay. Waxa ay sheegtay haweenayda in markaasi kadib ay codsi u dirsatay Taalibaan oo gacanta ku haya dalka Afghanistan, waxayna ka codsatay in dalkaasi ay magangeliyo siiyaan oo ay ku noolaato. Weliba waxay sheegtay in dalku gal ay mar hore ka haysatay Afghanistan uusan sharciga ka dhicin oo ilaa hadda ay ku joogi karto. Si kastaba, haweenayda ayaa waxa ay sheegtay in ururka Taalibaan ay weliba si farxad leh u soo dhaweeyeen, ayna ka ogolaadeen in dalka Afghanistan ay joogto oo ay tagto ay ku noolaato intay rabto. Haweenayda ayaa ah mid uur ah, waana haweenay wariye ah, ninka la socda oo ayna reer ahayn amaba aysan nin iyo naagtiisa isku ahayn ayay uurka u leedahay. Waana sababta dalka Qatar ay uga cararaysay inta uusan ilmuhu u dhalanin ee sistamka sharciga uga degsan dalka Qatar ee aan ogolaanshiyaha ahayn in nin iyo naag aan isqabin ilmo isu dhalaan ay uga baxsato. Warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynoo ballana hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.